السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهان تيمبا أخيارتها وضع نقدة ونساي وامنتي عندو قبرتين وروحي نقصو قاري ديگانة دو سمارد دكتو يا عالم كنتي سكري وركو حوضي كيمون يا حرون تورر كي تلفزيون كي ستار وكلو يا هي مقالة دهر قيسة وعانا يدل سعيد سيندو نهاتير ربيد مو أنيقو حمسة جامي حسين حمسة هو قدو بدا دور كيكو كدا وندون تانا داو ديال وحا كاميدا حكومه سومااليلاند ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay xadhigga fiber optic ee ay sheegtay dawladda Djibouti inay marinayso magaalo xibeed ee Berbera shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xadhigga fiber optic ee sheegtay dawladda Djibouti inay soo marinayso magaalo xibeed ee Berbera gacan ku dhigle deegaanka Shube ee degmada Ceelafoyni ku diray ayaa gacanta lagu soo dhigay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka Togdheerna waxa uu ka hadlay hadalkii shalay to ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ee ahaa sadex ka wariye akhiyarta wada naga daawanaysay qodobada caalamka naga soo gaariyana waxa kamida fayraska dilaacay wadankaasi Shiinaha ayaa waxa uu soo riitay 2000 oo qof halka 600 kalena ay ku dhinteen diyaaradda duulimaadyada ee dalka Mareykanka laga leeyahay ee lagu macaawo Delta Airlines ayaa duulimaadka kina lacageed diyaarad duulimaad oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ee lagu magacaabo Delta Airlines ayaa waxay ganax lacageed oo $10,000 ay ku soo rogtay lamaane muslimiina oo cabsi geliyay intii ay diyaaradaasi duulimaad ku jirtay akhiyarta wada naga daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka corona warwixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu dugtay iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagalin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.